بسم الله الرحمن الرحيم وحا شرفي إن مانتا أوي بشو تحي لبي توانكي أبريل أهنا سند قوردي كسو وريكتي مالنتي لأس آسي إيدان كحوغة دالك سوى مالييد أن دونا ينان هلكن وغهم بليييو وغنا بوغاديو دمان إيدان كحوغة دالك سوى مالييد سراكيشة سراك الحيقينة دا الفليدة دابليدة حاسس كودة يعرور تودة يلمان قيبها كلا دوان عيدن كقلب كسيدة. سيد الله سعطان عيدن كحوجة ذلك الصوماليين واستان قرن وأن مرنا الله قيبين كرين قلو يا قبيل وحين أتاجينهن الله توبري دفاع يا إلى لنتا حيبدا قرن الصوماليين. مر والبا وحين كلو أتاجينهن إن يقولوا لتابن كرو أي كجاران لدجالن كنبديت ك وحين سبوا عده أي نبديت كا وقلوا ريجن تجانب بدن أو أي هره تدك سوماليات أما شعب سوماليات أي وجود باتين جرين وحان مركلة أن ربع إن أمهد عليو الله إن خلقي مركلة بعدنا إذن كا جيسياشة إن فواي أما أهور النفط هذا دفاع قرن كسوماليات waxaa kala xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaal dheeraad ah oo ay dawladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah runtii wali ma joogno meeshii aan rabnay laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in dawladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tirawale gudana kara waajibaadkiisa qarannimo sir maaha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed waxay arintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo la isla qiray marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo waxay hanan karaan نبت بوحده إني كوسو دبالان دلكن إن شاء الله وقت أن فوجين سوماليا وحي دب مركلة ويالن دونتا إذا كفلن خوبنتا هيكسيجا قرنمو هيكسيجينا قرنمو وحا كمدة إن لهرو سوماليا ومدة سوماليا ونبدة حر نوع دنه هذا قرن إذا كحوج وحا كمدة هي حيادها أقومهم سن مسؤول ككاء إني حقيقيان سدي لغو قاري لها هكسيقاس قرن وانو هبا إني هوري وغسو قيبقاتين قاريست هكسيقاس قرن مو حدنا أي هيغن ويهين إني حقيقيان وجودوين كاس قرن سمعادة إيا شرفتا ومدى سوماري دب لغو سو علينهي سياس أوجد وحن ربا إنن فرصدا وقفا إذا استو إنن مركلة شعبك صوماليات ميل والباقي جوجان دلك يدي بدي سبا أن كعد صدو إنه تاجران كسياسة أيضا كحوجة دلك صوماليات ومر والبو تاجن إن نفط هذا أهوران قرن مدى صوماليات سيدي عاد واحد وحن ما أنت أوكله لسمين جري تبلدك لقوم ما موصه أما لقوم حصه ama lugu weynayo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12ka April laakiin nasiib darro waxa dabaaldegan naga hakiyay khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyay anagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaan coronavirus cudurkani waa cudur safmareena oo aanan cidna u aabiyeelin sida aad la wada socotaan dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag waxaan ka soo kabanayna qaranjabkii waxaan u soconaa inaan gaarno himilooyin waaweyn sidaas awgeed waxa loo baahan yahay inaan dhamaanteen gacmaha isqabsano saddexdii sano oo la soo dhaafay waxaan ka shaqeynaynay dib u dhiska qaranimadeenii way qantay waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan
waxaan la dagaalannay welina aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan ayaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo is-tixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku samaynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalannay musuqmaasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qaranimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleyn lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeena qaran. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraad ah ku bixinay sidii deymaha na looga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahadiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshiinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo kuwo kaleba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaag ah. Dhinaca kale, dib u habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay, waxaa alla mahadiisa in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan ansixiyay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.